بسم الله وكفى مال والبود الدنيا دك جوكتان فيلا صوماليا ولي والله فرديا والاسكمري لا يهي قدوميها بارلمانك صوماليا شيخ عادل مدوبي وحو تاغن يهي شرعي يكال الدنبينتا انيقا اه قدومي بارلمانك صوماليا وإن لا إيقا الدنبيا عادل مدوبي وحو قد الشي ميلاند مهد محمد سلاط تليها النساء إساقن وحو تاغن يهي انيقنا wixii amniga quseeya baarlamaan iyo villa soomaaliya maadaama sirdoonkii dalka aan taliya ka ahay waa in aniga la iga dambeeya arrintii waa la kala qaadi waayey xasan sheekh maxamuud iyo cali balcad oo hillebi ah qolbay isku owdeen hadda daqiiqad kadibna waxay go-aanoo soo gaaraan way ka soo bixi doonaan qolkaasi waxayna qolka hadda ugu jiraan oo ay u galeen arrintan ismariwaaga ah sideen ka yeelnaa maxaan ka samayn karnaa xaajada meeshaasay maraysaa warbaahinta Southern Media Corporation Villa Soomaaliya si toosa idinkaga soo tebinaysaa waxaan haddaa idiin sheegnay in la isku dheeraan doono Villa Soomaaliya xaalkeeda ma sahlana way adag tahay ciyaarta sidoo kale ciidamo Ingiriiska u tababaray qaybta lixdamaad oo Mainland ah uu la yimaaday wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed iyo mahad salaad bastoolado iyo dabajeexyo iyo dhishiikayaal ayay isku qabteen cirkay isku shareertay dhacdadaasi xalay dhacday laakiin ma aynan sheegin heer waxay gaadhay yacnii xasan sheekh markuu dhahay biladayaysan xabadba ka dhicin intaan imaanayo aadanow igu sima qayb bay ka ahayd wasiirka diinta aadan madowbuu la joogay ilaaladiisu villa soomaaliya ay soo galeen iyagoo cabdibelayaal wata gafuur duuban mahad salaad wuxuu soo dhejiyey ma soo geli kadhaan ka baxa wariyaha villada wasiirka diinta isagana wuxuu soo istaagay adiguba markaad ciidan wadatid villada waa soo gashaa anigana inaan soo galo maxaa ii diidaaye soo wasiir ma ahi maanaa iga fiicantaa afar cabdibile ciidamo wata ayuu soo dhoobay villa soomaaliya wasiirka diinta oo wada raxweyn ah tababaran oo balaaya ka dhacday adigu haddaa la soo gelaysid villa soomaaliya aniga maxaa ii diidahay kir iyo kir qoryaa laysu cabaystay xasan sheekh degdega ugu yimaaday qayb bay ka ahayd qodobkaasi intaasi uma dhaafi doono waxyaabo badan oo dhaca qaarkood aynan sheegin baa jira taliyihii hore ee asluubta federaalka soomaaliyeed general mahad cabdiraxmaan taliye shub hawdku ku jiraa isaga iyo saraakiisha iyo ciidamada mainland deegaano horle ayay furan doonaan saacad ama laba saacadood kadib ay kaabi ku hayaan hadda way gurguuranayaan saacada ka hor hormowd anteenada ayay goysay gaf shirkadda hormowd howlgalkoo socda anteenaday goysay taliye shub isla markii ciidan buu u diray xarunta hormowd wuxuu ku yiri haddii daqiiqada gudaheeda ay soo noqon weydo xarumihiinnii baydhabo ay ka mid ka tahay iyo mainland kulli albaabadan isugu dhufanaynaa hormuud dambe kama shaqaynayso dhulka mainland digil iyo merifle kansal xarun walba aad ka leedii markay fariintaasi uu diray ayay horey ka soo shideen ciidamada markii la gooyey iyo saraakiisha
qofna lama hadli karin, iyaguna meelma wici karin. Day internet tahay, day telefoon tahay. Meeshaas aayad baa ugu sugnaatay reer Mainland inay samaystaan shirkado, xawaalado, dekado oo aan lagu jaajuusin, lagu kantaroolin, sirooda lagu ogaan. Xaaladda meeshaas ay maraysaa villa hurda ma jirto. Beritoole haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, duhuradii haddaanu kulanno, waxaan kuu sheegi doonaa wax badan oo siyaasadda ku saabsiisan. Haddii aan nasiib isku leenahay oo nafta Ilaahay nagu simo, waxyaabo badan oo la qarinaayo berri anaa kuu sheegaya insha Allah. Haddii laakiin aan dhinto ama aan xanuunsado, iska cafi. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii na lakala qaato, ballanteenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dirtii u qabo. Maxaa yeelay midkaadu camal falaysaa daraaddii eebbii uu arkayaa, sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Sheekadu waxay maraysaa hadha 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 hadha. Aniga ma ogi 4 sano sida ay damulqushaash u maamuli doonaan Soomaaliya. Shakiya iga jira. I don't think so. Haddii sidaan aanay wax iska bedelin. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii na lakala qaato, ballanteenu waxa weeye idamale jannatul firdawsa walaalayaal, firdawsa.